waa la soo helay 32 nin la shaqeynayay 7 hayna. Ninka dhexda ku jira waa USB, waa garaacan yahay. Lug baa maqan. Ku soo dhawaada barnaamijka iftiimada xaq oo Bashiir Gaboobay ayaa dilay iyo qaatilkii oo xabsiga saacadaha soo socda gundiga loo dhigay. Ku soo dhawaada barnaamijka sida shaarkay. Allahu ta'ala wa barakaatu kulantu wa ana wanaagsan. Ku soo dhawaada barnaamijka iftiimada xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada warkii oo waxa weeye war lagu daray baadidii haya 32 nin. ee baba gandaariya gafuur qaday qaatilkii weynaa oo goor uu xabsi galaya 32 nin ee u shaqeyn jiray 7 kamid aanu gacanta ku soo dhigto meesha garka weyntay 3 geeska xiga iyo 3 geeska xiga nafta yar uu garan maayo waa halowsan tahay ninkan waxa la yiraahdaa deeq baliya deeq waa madaxa fanaaniinta qabashada iyo buuqinta fanaaniinta waa ninka u qaabilsan ninka la yiraahdo baba gandaariya oo dadku yaqaan axmed rashiid waa ninka qaybta fanaaniinta u qaabilsan 3 geeska xiga iyo 2 kale magacyada kale leeyihiin munaa bay iyo walaal baba iyo ilaa beerka mudana deeba iyo bay la baxaan oo waa caan Nairobi caan bay ka yihiin waa la yaqaan waxaan intaa ku dirayaa ninkan dhexda ku jira qaraysan waxa yada wisbi waa ninkii la soo durug nuug nuug isku nuug kaalay nuug soo isaga waxba ku dhacay meesha ay lugta ma aragtaan waa maqan tahay waa isbuuc buu jiifay oo isbitaal ku jiray kadibna waa la soo kiciyay nima kale dhaqan bay leeyihiin dhaqankaas qofka waa ilhaamada qofka loo geysanayo hebel waa la bajiqiyay ma maqasheen bajiqintii caadi Nairobi ka socotaa daba qofka waa la qabanayaa waa la bahdilayaa waa la ilhaameynayaa qofkii oo la garaacaya fiidiyow laga duubaya deedna maanta waxa la yiraahdaa waa weyn tunga funga waa sabadigu waa heshiis baan rabnaa qasaba sida qasaba weyn guriga u timaada qofkii feeru xawnayay saa u soconaya oo dhutinaya oo goonkaas maqan yahay oo ishu guduudan tahay mid kale calaamadaha qofku u sameeyaan wal wisbi laba sanadood ayaga ninka wisbi fanaanka labadii sanadood ayaga saas u leeyahay waa digada taas waa maqan tahay oo taas waa maqan tahay neerada qaar baa taagan oo lugtaas waa jaban tahay ninka waxaas oo dhan ku sameeyay ee waxa weeye qaybta fanaaniinta qaabilsana waa ninka deeq baliyada waa taas uu sutaayo walaal deeba baliyada baa gaar u leeyso waxa telefoon ku hadlayo soo soo socdo waa ka hadlaada waa ninka fanaaniinta Nairobi tagta xiniyaha ka saar ee buquujiya ragana arkaysaa 32 nin weeye 7 kamida baad aragtan hadda waa super power cusub oo isagu u samaystay markasta oo laga bedelo Nairobi ciidankana hawlgeliya bakisa Nairobi baa akhlaaqda bakisa ganacsatada Nairobi socda hadaan maxamed rashiid maxamed rashiid intaas kayaat iyo kuku yaad u maqlaayo dib baa loo soo celiya deedna baad buu ka qaadaa haddaba axmed rashiid xaaladiisa xagay maraysaa Bashiir Gaboobay ayaa dilay ninkii Bashiir Gaboobay loo oran jiray injineerka ahaa ee ganacsadaha yuu ku maqan yahay Soomaaliya imees weydiiseen ilaa waxa la yiri ninkaa waa la dilay anuu waan ogaa xaaladda oo dadku iyo marba meel u tuurayo marba gees aadaya laakiin wuxuu u baahan tahay dabagal in la dabagalo la soo ogaado horta ninkan yuu ku maqan yahay ninkan ganacsatada baba gandaariya ganacsatada Nairobi joogta wuxuu ku leeyahay wax riyaado leejo reer xamarku waxa dhaan leejo gobolada kale waxa laga dhahaa baad buu ku leeyahay maqaaxi hadihin dukaan hadihin hotel hadihin dabaq hadihin booshari hadihin gaari gacanlaha waxa weeye Nairobi dhexdeeda orday aliyoon buu ku leeyahay haddaba aliyoonka masaga ururiya mase waa loo ururiya nimankan garka la baxay ma aragtaan wala sunni nabiga kaleey saato salaam garki waa fashion waa garki tuugada nin baa hadda kor wax laga yeeyay wareer uu soo garku garka mooday ma aha garku garka mooday ma aha garkan aad arkaysan garkaad moodeen ma aha waa garki ninki loo jiray DJ ga ha muxuu ah garkan waa garki DJ Khalid wey ninki DJ Khalid iyo oo muusiga tumo balaaran maartay wada ruuxma markuu aaga soo galo xafmada dheer wada ruuxanto waa garki DJ Khalid wey tagana ururiya lacagta marka hadal male chuuq male chaaq male hebel ka wariya soo ururiya ma jirto waa la soo istaagayaa oo saas baa la soo istaagayo odob telefoon garaacayaa telefoonka Axmed Rashiid baba gandaariya bay toos lacagtu ugu dhacdaa
waxay leeyihiin wax la yiraahdo garaysay inuu ku isticmaalo soomaaliya iyo soomaaliyada sahal iyo saad iyo iyaguna kenya kuuka wax la yiraahdo bay leeyihiin oo ay wax isugu diraan qofka madaxun baa la tusayaa waagu marku baryo kuwaasoo daroga bal kuwaasoo ka horyimi ka war ilaahay baan kugu dhaashay kuwaasoo mina subax kugu soo kalahay adigoo yaa risaaq yaa fataxa lo albaabku furay oo noocaas waxaa lo dhan wariiri iyo kabaja iyo mangooye iyo abeesooyin la qayay oo indhuu saa u kala jeedaan kugu soo kalahay ka war oday waliba marku arku qarqad intuu xaalay dhan urinayo axmed u diraa axmed barka baabaa gandaariya axmed rashiid bashiir gaboobe axmed rashiid buu ku maqan yahay axmed rashiid bashiir gaboobe injineerkii allaha u naxariistay isagii gaaligiisa la gubay wuxuu ku maqan yahay axmed rashiid baabaa gandaariyaha baa ninkaa qaba waana markhaatimo doonto ninkani maalin cad oo dadku soomaalidu saa u waday u soo taagan tahay ayuu dhallinyarada soomaaliyeed kuwa aan superpower ahayn wuxuu ku dilayay laamiga islii dhexdeeda iyadoo soomaaliya o dhan daawanaysa moodin tarabuun cayaar loo fadhiyo nin cayaar la daawanayo ayuu madaxa xabad kala dhacay oo weliba naxariis darradiisa iyo iimaan la-idiisa weliba waxaa loo sheegay ciyaal qaar jeebsiiba tuugadu waa kala tahay tuugadu waa kala tahay waxa tuugada sharafta u yeelay oo karaamada siiyey oo cid walba baadayso baadiiso barbaawarku waxay qof ay qaban jireen tooray hadduu moobilka dhigi waayo tooray bay gelin jireen laakiin tood waaba casriyaysan tahayba qofka gooraan habeen nahayn maalin lahayn baa inta la qaato la gubayaaba dhammaantood ganacsatada joogta nairobi siday u dhan yihiin baan kuuri mid weyn iyo mid yarba axmed rashiid baadbay siiyaan taas wa reer nairobi oo dhan baa og baadda uu siiyana raggana u ururiya super bawerku tooray bay sidan jireen laakiin ninkani qori buu sitaa ilaahay baan idinku dhaarsay soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin super bawer nimankii loola jiray dhallinyarada ahaa niman gaajaysan oon dalkoodii joogin oon dhaqaale haysan oon ciidi biilin oo hooyooyinkood waxba aanay haysan oo duruufi hayso oo dhallinyaronima u geysay nimanka super bawer hadda mobil bay qaadan jireen soomaalidu waxaa la yidhi ninkay adhiga kala quusatay geela u dirsataa adhiga qofka lagala quusto ayaa geela loo dirsataa dalkeenni soomaaliya muxuu ku dubay maxaan qarannimadeenni ku weynay dowladnimadeenni maxaan ku weynay maxaa sharafteenni iyo karaamadeenni ayna adduunka calankeenni looga waayay waxaa looga waayay waxaa la yidhi siyaad bare waa dictatora la iska celiyo ku bilaaba waa lagu bilaaba maxaa ka dambeeyaba ciidamo odhanba war ninkan aan meesha ka saarne ninkani markuu meesha ka baxo maxaa inoo xala wuxuu yidhi ka daroo dibi dhal mid kale oo kasii daran dibnahaaga soo maran waana lagu dacwinaya mid kasii daran baynu galnay super bawer niman gaaja eryayso oo mobeel dhacaya ciyaal darooga bartay bay ahaayen oo qaadkii u gooyey oo kinina cunay oo xashiishad bartay oo balwad waxay ku cunaan raadinaya oon saacadba kaga fadhida inay mobil qaataan iyona boorso dafaan laakiin ninkani qori buu sitaa qori raggan hortiina ka muuqda waa raggii dilay sheekbaabu sheekbaabu waa raggii dilay waa raggii wisbii dilay ninkaa maarata lugtiina jaban tahay qof kastoo ay dilaanna sawir bay kasoo qaadan qofkii oo gabigiisuba taasi maqan tahay oo taasi maqan tahay gabigiisa u kala jeeda bay dhahaan yow g makaasuusa bal ninkaa indhihiisaagadu waa dilaya feeru ma noola waa isbuuc kadib markuu nabaradii intii kale ka bogsadeen bararkii indhahaya buu kaga jiraa iyo lugtaayo waad aragtaan waa jaban tahay lug waxaa kaloo jira baabaa gandaariya gabdhaha soomaaliyeed muxuu ku hayaa bal timo dheeray si fiican ii dhegaystay dukuna waa markiiniya ninba waa maree musbu kula koray buu yidhi waa markiiniya bal dhegaysta baabaa gandaariya axmed rashiid loo yaqaano gabdhaha soomaaliyeed ee nairobi yimaada ee safarka weliba ku yimaada kuwa safarka ku yimaada ee soomaaliyada kale ka yimaada muxuu u geystaa gabadhba gabadhay ka dhaban qurux badan tahay gabalba gabadhay ka khalkhal badan tahay gabalba gabadhay qabshax qabshaxdeeda wato mid waliba khalkhal midba midday ka khalkhal badan tahay buu ninkani horta damcaa waana damca ragga lagu yaqaan oraya ore qoftan soo qabo talefonkeeda loo qeliya axmed rashiide saas u hadla mot axmed rashiide adi garani maad maqan magacayga idaasoo hayo hadday gabadhu diidona afar ilaa ata sac gudahood weyna dalka ka baxdaa gabar baa jirta marka la yihahdo qaali aragsan oo reer nairobi ahaan jirtay saa xoogta ku hayo haddana south africa u caratay
بابا قنداريه بك عرض احمد رشيد ايا عاشقي دنا حترورا وارو دد لدوخ خصم ما جوب ما شايلك واك لا تجردا وريتك متر افر الى تسع حتى تكي بحويده بيقول نيروبي ملحن كان توغنيا جودو عارت سود افريكا وعارت سود افريكا قال اركسن باريا دهر نيروبي ودون وي غرانيان وي عارت سود افريكا waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo fanaan ahaa oo reer Nairobi ay wada garanayaan oo fanaaniinta dhalinyarada aroosada iyo xafladaha ka heesa waxa la dhahaa Maxamed Eqbarido ninkaasi wuxuu taageeri jiray Xasan Cali Khayr iyo dawladda Soomaaliya waa bariga Xasan Cali Khayr ra'iisul wasaaraha ahaa Facebook wuxuu ku soo qori jiray Xasan Cali Khayr sidana dawladda sidana Soomaaliya sidana oo Ando Mr. Ando awra baasa tima dheer eriyade naasa dheere naasa dheere ninka garanaysa naasa naasa dheere xasan naasa dheere soo garanaysan ayaa wacay wuro xasan Cali Khayr dowladda taageerto bujujinaysa afar aad ka saax Maxamed Eno afka xaar ku shito bujujinaysa afar aad ka saax oo xaw soo dhigaysa warba aad tarad taabiyo maxay aad galay waxaan soo dhigeen uma telefoon ka dii bisim internet aad iga bixisa waa bilaa dhaqan baa tahay anigu tima dheer ma heeyo adabiyana ku yi musoo soo ha waa arki doontaa Nairobi la soo joogtay qaatilkan soo waayay qaatilkan kanu soo waayay baba gandaariya bu soo garaa Maxamed Eqbarido halanka dambe shaqo markii aan dad jiray 15 markii aan dambe aguurra soo ka shaqo aroos kale bari way way mid u dhagunga halkaas lagu dhigay afarta la buuday dibada loo labax kana taagan dhir baacu qaadayo farba meel dhigo bastoorda madaxeed la dhac maxay u dilaysa soo baxay saddex habeen buu guriga xadhay wuxuu ila dhageyso adigoo Xasan Cali Khayr ka sheekeynayo kuma arki karo adigoo dowlad ka waramaya kuma arki karo ilaa ninkani iimaan ku leeyahay Mr. Kushu baa la dhahaa Mr. Kushu Mr. Kushu baa la baba gandaariya iimaan ku leeyahay caawa 500 doolar hadda uu dirtay dadka Nairobi dhinac isoo dumay ku duminaya halkaas uu laamiga ku dhuftay iimaan ku leeyahay Iblis baa daasad u tumay caawa 500 doolar dhaw Nairobi wax ma ku sheega waxa laaliya waxa Nairobi reer qansax jooga cagta mari oo marinaya iimaan ku leeyahay ninkii Maxamed Eqbarido intuu qolo galay munaasaha ka garaa oo yiri walaal intan xabad kugu dhuftaan bastoon saaraya kugu shaabadeen inaad tahay super power super power kee waa kuwa super power oo kuwa kale galka weyn waa kuwa USB waxa ku dhuftay soo nuug ii nuug maxaa nuugan naasaha la isaga naasaha laga garaacay anaga halku noogu soo heesay ninkii waxaan wada inaa caadiye dukaan la walaayo baad bay ka qaadan aliyoon bay ku leeyihin ninkii Maxamed Eqbarido waa carariba maalintii waa Facebook ugu dambeysay maalintii ugu dambeysay Xasan Cali Khayr uu taageero maalintii dawladdu taageero ugu dambeysay waa buquji marka waxaan maqli jiray geelo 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 badaaqday marka ciin daaqda lagu yaba nimankan waxa gabal baa soo dubay shikibaabo oo wuxuu yahay shikibaabo waa xawayn waa nin gaarsa iyo wajeer iyo dhulka ku dhashay dhulka hada xoogan lagu hayso kukaayadu ku haysto ku dhashay meeshan marka een kayaatu ku haystaan waa dadka deegaanka degan oo dadka maqlaysay ee rasmiga ah buu ka dhashay sheekh babu labada dhinacba aabaha iyo hooyadaba marka wixii hore nin ka yimi Soomaaliya iyo Soomaaliya shishada macnaha eeg ila gaarso iyo dhulka waa Soomaali koonfurta Soomaaliya muuqti laakiin gobolada dhexe iyo kuwa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliyada kale ka yimi ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga ka yimaado ayaa meelaha lagu buquji jiray laakiin dadkii deegaanka ahaa ee gaarso iyo wajeer ka soo jeeday buu taabtay oo aabihii ciidan yahay oo abtiyadu wada ciidan yihiin oo wada dhar cad yihiin oo xildhibaanada ku jiraan gabalba sidaa uu xabsi ugu jiraa ka sala horta dharka waa laga dhigay laba alif loo awl la darajo ma lahayn laba alif buu haystay wuxuu islahaa Soomaalida dhiiggooda aad darajo ku qaad yaa u sheegay gumaysan madow inaanu qofna darajo siinin ninkasta inta ku shaqaysto waa inuu aakhira u diraa hadda kenyaatigii ayaa ninkan raadinaya hadda warkaan idin haya waxa weeye warkii waa la turjubay wax allaaliya waxaanu ku hadlaynaa ilaa kumantiyadana loo turjuma kenyaatiga wayba kenyaatiga laftirkooda wuxuu qabay dhowr qof oo madow buu dilay u maleen ma yahay Soomaali inuu doodayaanay laakiin soo dadkii uu ka dilay laftirkooda ayaa dacwad u qabo kiisas badan baan ninka loo haystaa marka social media wuxuu ku jiro dhan baa la turjumayo warkii kenyaatiga war nimankii da Soomaalidii waa kan ninkan taariikhdiisu ka sheekeynay ninkan waxa weeye shaqaal ayaa qabtay maslahaad kastana waa la isku dayay shakabaab buu hooyadii loo tago aabihii loo tago reerkooda loo tago wax walba la dhameeyo horena waa taa idinku sheegay culimo caana caan caan dhalay baa gashay waxba ka socon waayay gabal baas baa u dumay
todobaadkaas aad u jeedaanna waxay ka mid yihiin 32 nin oo ninka u shaqeeya ee super powerka gabadh ma daayaan oo oday ma daayaan oo wadaad ma daayaan oo sheekh ma daayaan oo shirif ma daayaan cid allaaliye ciddii ay arkaana mid kale waa fulay hal nin nin looma day karo hal nin hadduu kaa soo arbo waa hararaya 7-8 nin bay isku soo raacaan wisbii 8 nin bay ku dilay wuu ku wada taagan yihiin sheekh baab oo 10 nin baa lagu dilay waxaa kaloo hadda raadkoodu lagu jiraa oo isaga laftirkiisa lagu amray 10 nin ee sheekh baab dilay inuu keeno hadduu keeni waayo inay isagu u maqan yahay kiisku ku sii fogaan yahay ninkana dhaqan buu leeyahay ninkana horta islaam ma maha baa islaam muslim ba inaanu ahayn baa u malaynaya sababtoo ah qof islaam ah oo diin waxa weeye islaam haysta ama iimaan leh inuu dhaq kubaba dhaqmaba waxa nimanka uu ku shaqaysto kii uu fahmi waayo shaqo u dirso war filmaad hindiyaba daawateen baba gandaria oo baadii mid soo orday baba gandaria boo iskari boolis isbatoore heer bay soo baxsaday waa toori uu qoorta saa u kala jabinaya maarta uu leeyahay seel ugu soo baxsaday ciidanka baba gandaria qarrac ka sinay ninkana saas u yaa qofkii ka soo bixi waayay shaqadiisa 5 ku dhuftaa bastoolad buu halka u saaraa dhammaan raggana arkaysaana kaad ciidan bay wada sitaan feeg ah isagaana u sameeyey dilo waa kenya meeshu kenya la tabeesa kayo uhuru kenyatik haddaad rabtid inaad akhro u dirtid lacag ma bixinays waa wadan gabigiisu waa leeta beesa la yiraahdo ma fahmaysa oo aan dhaqan lahayn laakiin dadka deegaanka degan laguma saqajaabi karo mid kale waxaa ii sheegay reer nairobi oo soo socda anu waa idii imanaya nairobi baan imanaya laakiin waa goorma waa markaan akhro u diray kan xabsi dad mudo markaan saa ugu rido baan kasoo degayaa nairobi leelandheera landheera dhalay soomaaliya baan ahay saasana fuu taagay ku kaayo dadan iyo ay karte hagaa ka soo jeedaan Soomaali baan hay iyo uu yasho bal madax ka garac jiray kan yaatiga saana fuu taagay dar uu shabay ka soo tagay qadi laaydu waxa ay noo balana barnaamijka la share gareysan gaarsiisa shacabka Soomaalida wallahi arintan waa continue andabina waxa la yahay andoy gabal baas baa ku dibay marba meel isku qaad marba meel qabso marba meel iska laadlaadi marba aabaha waa soo afjarnay baba gandaria waa soo afjarnay maskana madaxa laga dilaa anagu waxa halkaaga iyo dhataqdaada iyo ayda meelaha la wareegaysid iyo ninkii dadka ku buquujin jirtay baan wallahi buquujinay oo akhra u dirnay oo maanta xabsi ku jiraa cid ku shaqeynaysaana maanta ma jirto reer nairobi oo dhan nafis bay heleen dhalinyaradu dhan baa nafis heshay oo kaan nasatay qof walba markaa la haysay walaal sheegaysa afka caar ku sitay maalaal sheegaysa hadda soo afjaraya daalinkana u dirsitay dadka adow iyo nacabad ninkana dadka u kaday inaad tahay hebel ba waxaan ku samaynayaa ninkana u kaday inaad dadkii dad disho hadhow aad waxa weeye raaligelin soo siiyo saar ku gala fiiri inaad tahay ninkana ku gaarsiiyey hadaba anagu kanaanu soo afjaraynaa adiga waqti kuma hayno cando fogol cando nacalad qooshan baa tahay nijaas la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa tahay intu xun oo dhan baa tahay wuxuu yiri alle ilaahay dan baa tahay dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay kuwa diintu shaqtiyo ruux daalinaad dunjigii fircoon iyo abujahal darkiisi dadka soo haraad dijaal waa adeerka waana dixinka kugu jira intaas aad kugu filan sii sheer garay barnaamijka andoy meeshu kani marabaad maraysaa horta mid kale noogow aabaha hadaan madaxa qabannay saa madaxa u maroojinay adigu dabadii baa tagay nis oo kugu istaagayna adigana lagu istaagaya adigana ummadda soomaaliyeed waa kaaga dhamaatay mid ogow wallaahi oo billaahi oo talaahi dhaniyadda soomaaliyeed oo dhan baa kacday ilaa qabyaalada ba ka sheekeynayn oo imaan cid kaa dhegaysanayn oo social media dambe inaada qabiyaalad ugu jirin baa saddexii u wallaahi baan kuuri waadna ogtahay waadna aragtay dislaygta kugu dhacaysa falki video aa soo gelisay 500 oo dislayk dekad baan saa ogaabsay 500 baa ku dhacday laygtana igaamisa waa 4 qof baa layg saartay 4-taasina waa 4-tana weli wax fahansanayn dadka iyo soomaalidana waa jecelnahay ama bukaan socod ha noqdo ama ha caafimaad qabo bukaan socod kale inaanu daweyno dhakhaatiir baa una xaq baan u leen laakiin andoy nacalad qooshanay masiibo cirka naga soo riday dhulka soo fuurow waa kuu dhammaatay gabal baas baa kuu dumay aka gafuur garday muxuu umad qabaa muxuu umad qabaa abada baa soo lan jirtay isbaara haysan jirtay afarta qabliyo albaabada balakaasoo gasho daari kugu duntay dhiigga waa taqaanaa laftirkaagu sifoon xun baa dadka u diri jirta weliya baangad baa siin jirta baangad dadka kugu jarjari jirta waxaan leeyahay tuugadii waa kuwaa kana deeq baa la dhahaa
waxaan idiin sheegayaa barnaamijkaasi shir garay gaarsiyo umada Soomaaliyeed channelka subscribe ku saara gambaleelka furta wixii wanaagsan korba loo qaado wixii aan dhac u watana aakhirana u direyna khayr iyo barakeed idiin jeedna gafuurkiina waxa baabaa gadaariya god baan ku ogaan wax yar baan noo haray noo dulqaato assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.